Ururka samafalka Rajakab ayaa afurin u sameeyay boqolaal danyar ah oo ku dhaqan kaamka Karsoon ee ku yaala degmada Wadajir. Ururka Rajakab oo u taagan alaabo inuu caawiyo dadyowga danyarta qaybaha kala duwan noloshooda sida daaweynta, waxbarashada, deeqda cuntada ah ayaa sida caadada ahayd bishaan barakeysan ka qayb qaadanaya inay walaalaha Soomaaliyeed caawiyaan iyagoo sheegay inay dhabarka u ridan doonaan meel walba oo codkooda gaari karo. Shaqada ay qabanayaan bishaan barakeysan ee ah caawinta danyarta ee ururka Rajakab waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Mahad Axmed Cali Sheeno, isagoo ka warbixiyay hawsha maanta ay qabteen. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha soo dhowaada aad aan u mahadsan tihiin. Runtii Ilaahana mahad iska leh. Waxaan anaga awooddeena ku dhicin, awood Ilaahay ku dhacday. Maamadiino Xaaji Warsame, Ilaahay u aqbala ducadeeda aan leenahay, iyadoo aynu soo wakiilatay. Waxaana soo wakiishay macalinkeena Macalin Fuad Xuseen Muumin oo uu wakiilka ahaa walaalkeena. Runtii Ilaahay u aqbala maamadaas. Anaga waxaa diyaar u nahay qoysaska xad ugu danta yaraa ee la soo qaado oo ilaa 30 qof ah ka badanaa kaamkani ku nool oo ilaa 600 oo qof oo aan haysanin maanta wax ay ku afuraan. Dhammaan waxay u baahan yihiin wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qof walbo ha isku soo xilqaamo siduu u afurin lahaa hal qof. Qofka haduu afuriyo hal qof wuxuu leeyahay ajirkiisa oo kale asigoona ajir laga dhimin. Waxaa leenahay marka qof walbo Soomaaliyeed ama dhalinyaro walbo Soomaaliyeed ha u istaagto sida uu afurin lahaa hal qof. Qofkiiba hal qof haduu afuriyo dhammaan waxaa wada afuraya, dhammaan Soomaali dhan way wada afuraysaa. Marka waxaa leenahay qof walba ha isxilqaamo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha ama saaxiibada garabka nagu siiyey inaan soo hagaajino baxashaan, soo xirxirno, waqti aan gelinno. Marka anagana waxaa leenahay Ilaah ajir ha naga siiyo. Qofkii jirnaa Ilaah u dambi dhaafo, Ilaah ajir ha ka siiyo. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Ilaahay Ramadaankeena ha aqbalo. Ilaahay ducooyinkeena ha u aqbal maamadaas. Ilaahay anagana ma nagu fidneeyo waxna loo soo dhiibo inaan anaga isticmaalno oo jeebkeena aan gashano. Ilaahay ma nagu qabto. Insha Allah waxaan ballanqaadayaa maanta wax alaalo wixii oo dad idinkii soo dhiibo inaan idinkugu keeni doono siduu Ilaahay ila ogyahay. Adigana waxaan iga codsanaynaa inaad u duceysaan qof walba maarkino wax soo baxsad inaad u duceysaan. Marka insha Allah Ilaahay ducadeena ha aqbalaa leeyahay. Si la mid ah waxaa goobta hadalka jeediyey gudoomiyaha kaamka Maxamuud Arbow oo soo dhaweeyey shaqadan samafalka ah ee ururkan ay qabanayaan. Aniga waxaan ahay kaamka gudoomiyaha kaamka Koorsan. Waxaase ku nool 600 qoys. Haddana waxaan soo xulnay dadka la liito, dadka maanta mudan in la afuriyo. Haddana waxaa ka rajaynaa inaa noo soo badisid sida oo afurka wanaagsan oo fiican oo barakada ku jirto aanu baahanahay. 600 qoysa degan hadda 30 aad soo dhiibtay, 30 hadda wax waa nuu yartahay inaa noo soo badisid. Aa jecelnahay kaamka Caliira kaamka Koorsan. Dadkan hadda waa kuu muuqdaan, waa ujeedaa badda sabradooda lagu soo tuuri doonaa. Ajir oo waxaad kaheleysa ajirad kaheleysa dadkaas afur iyo fitradooda iyo waxaada Ilaahay kuu soo dhiibo. Waxaan rabnaa inaad dadkaas aad oo lilito aad ka farxisid qara la ku siiyo.